নলশে দুনি দো ওয়া তপখে আহাতু তপখে ডাহমোদো মহালা গুতিরিয়া হাতু তপখে ডাহমোদো মহালা গুতিরিয়া assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa bishi media, waa maalin khamiisa, bishu waa 9/2022. Maanta halkan waxaynu kaga faallaynaa asxaabta arrimahooda oo ku saabsan marka laga hadlayo ka xukuumadda ah ee xilka haya, ee xilka ummaddu uu saaran yahay, iyo ka mucaaradka ah ayaa marka ay arrimaha qaarkood yimaadaan ayaa waxay noqdaan inay mudba midka kale ay isku weeraraan oo midba ka kale difaac iyo weerar uu ka galo. Haddaba bulshada maxaa u yaala? Bulshada maxaa u qorshaysan? Bulshadu maxay tahay aragtida ay qabtaa? Waxaynu ognahay in baraha bulshada ama meelaha ay bulshadu ku kulanto ee social media la yidhaahdo in ay ku kala qaybsan yihiin oo ay ugu kala qaybsan yihiin qaab qabiileed oo ay yacni sabab u yihiin nimanka siyaasiyiinta ah ee kala hogaamiya xukuumadda ama xisbigeeda ee muxaafidka ah iyo kuwa mucaaradka ah miyay u doodaan oo ay noqdaan qaar marka ay hirdamayaan ama isdhaliilayaan ay noqoto qaab nidaam xisbi wajahan oo ku dhisan habkii iyo nidaamkii bini-aadamku ay isugu dhaliilaan waxyaabaha inta badan ay doonayaan inay wax ka qabtaan, hadduu yahay ka mucaaradka ah iyo hadduu yahay ka muxaafidka ah. Ma ogolaadaan mucaaradku inay markaa dhaliilaan oo ay noqoto dhaliisu togan ama positive ah. Mase ogolaadaan muxaafidku in la dhaliilo oo iyadana wixii togan ee lagu dhaliilo ee toosin ah ee ah farasku usha waxa loogu dhuftaa ka badiyee inuu sii kordhiyo socodka waa maya. Waxay u kala qaybiyeen bulshadii saddexdan xisbi ee aynu ku aragno muuqaalkooda oo midiska markaad eegto dhexdhexaad yahay, waanu bulshada qaybaheeda inteeda badan yacni kasban, laakiin labadan kale ay yihiin qaar bulshada yacni ku adeegsada hab qabiliya. Waxay isaga mid yihiin kow in mid walibana xisbi uu sheegto, haddana marka uu shirarka qabanayo mid kasta uu ku qormeeyo ama ku tusmeeyo in uu qoys qoys iraado ha loo soo shiro maadaama tiin qoyska reer hebel ee ku jira xisbiga caynkaas. Intaa waa isaga mid. Waxa weeye saddexdoodu maanta marka laga hadlayo xeerka furista ururada kulmiya kamuu hadal oo xisbigiisu kamuu hadal, siyaasiyiinta xilalka ka hayaana xukuumadda kamay hadal, xisbiga wadani ee isna xisbinimadii dee qaran magaceediisata laakiin dee saddexduba waa milkiilayaale isna kamuu hadal oo muu odhan xeerkaasi waa caynka, xisbigaas saddexaada ucod isna xubnihiisu kamay hadal xeerka uu madaxweynuhu ku soo celiyey ee ay soo xambaarteen shirgudoonku. Haddaan u soo noqdo hadalka maanta taagan ee uu ka hadlayo xogayahan horteena ka muuqda ee ah xogayaha guud ee xisbiga wadani iyo wasiirka warfaafinta oo ah afhayeenka xukuumadda isna ku dhaliilaya inuu cabdiraxmaan yahay ama guddoomiyaha xisbigan wakiilihiisu uu yahay nin xidhiidh dhow la leh dalkan aynu kala dhaqaaqnay ee Soomaaliya, iyo kan markaasi xogayaha ah oo isna difaac halkan ula soo taagan. Marka aynu isweydiino, horta xisbiyada mucaaradkii xukuumadda maanta maaha markii ka horreysay ee lagu dhaliilayay inay keenaya diyaaradii caynka ahayd ama warbixintii soo baxday waqtigaa hore ee xisbiyadu ay saysteen dee xisbiyada mulkiilayaashoodu ayaa waxaa lagu yeedeen inay yihiin qaar ka soo jeeda ama u xaglinaya xagga Soomaaliyeen.
bulshaduna baraha ayaa timaha la isugu xulayo ay dagaalkoodu ka socdo. Haddaba haddaynu soo qaadano marnaba xisbiyada mucaaradkii kumay dhalinin xukuumadda ergeyga loo soo magacaabo Soomaaliya ee safiirka, ama ha noqdo kuwa qaramada midoobay ka socda, ama ha noqdo kuwa dowladaha marka xiriirka la leh Soomaaliya dowladda ka dhisan ee hogaamiyo Farmaajo ee federaalka ah, marka ay u keenayaan waraaqaha ay kaga qabanayaan inuu noqdo ergey ama safiira ama ka socda UN-ka, ayaa waxaa loogu soo transfer gareeyaa ama lagu soo gaarsiiyaa hab ah, hab dowliya ama hab UN-ku isticmaalo oo waraaqaha u yahay xubinta markaa u qaabilsan ergey ahaan UN-ka Soomaaliya, ama dowladda safiirkeedii keenaysa oo waraaqihiisii u laymanayo. Soomaalilandna iyadoo isla tiraysa oo isdhigatiraysa oo magac kale oo aan meel naba inagaga jirin la baxaysa, ayaa waxaa isticmaashaa ergeyga u qaabilsan Soomaaliya iyo Soomaaliland. Taasi dalkeena, qaranimadeena, sharafteena iyo karaamadeena intaba waa ku qalab. Laakiin waxaan u baahanahay maanta maaha inuu markaasi xukayaha iyo xisbiga wadani ama milkiilayaasha wadani inay ka gubtaan marka lagu dhaliilo in qaabilaadii madaxweynuhuba ku qaabilay xubnaha ka yimid dalka Soomaaliya ee ka socday Norway ee qasriga kula kulmay, haddana ay mucaaradka la kulmeen oo qaabilay Cabdiraxmaan Cirro. Qoraalkiisiina uu ku astiyey inay yihiin xubnaha markaa u qaabilsan wadahadalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya. Ereygaasi ergey ahaan marka laga hadlayo isticmaalkiisa, marnaba kumay dhalinin xisbiyada mucaaradka dowladda oo may odhan waxaa loo soo magacaabay dalka Soomaaliya. Wuxuu u dhiibay madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu ka gudoomay waraaqihiisii, marnaba xukuumadda iyagoo ku eedeynaya horena umay soo bixin, intii ay jireenna marnaba lagama maqal. Maanta la difaac baa kala soo taageen wasiirka laftiisu marka uu isna difaacayo dowladnimada ee uu dadka ku jihaynayo Cabdiraxmaan waa Soomaali weyn. Horta waa xisbidee qaran, qarankii magaciibu sitaa ha iska ahaado mulkiile sidaa kaa kulmiya wadi madaxweynuhu xambaarsan yahay, kaa kalena fiisal u xambaarsanyahay, waa saddexdaa mulkiile. Laakiin marka uu difaacayo master core oo ah wasiirkiisna fulinta ee u qaabilsanaa wasaaradda warfaafinta wacyigelinta bulshada, waxay ka shaqeysaa waxaan loogu talagelin oo ah garaadkii iyo kobicii bulshada, wixii lacagtii cashuurta lagaga qaaday ee mishiinkaasi uu ku wareego ee shidaalka ay ku hesho lama soo gaarsiiyey ee wax lagu amaano xukuumadda iyo howlaheeda, ayuu ka hadlaa telefishinka qaranka. Marka aad eegto astaantiisa maxaa ku qoran? Ma waxa ku qoran telefishinka jamhuuriyadda Soomaaliland, mise waxa ku qoran telefishinka Soomaaliland? Aad intaas weydiiye NGO-yada ka jira dalka oo dhan. Marka aad eegto, marka laga reebo soolja oo Soomaaliland taagan oo qaybta saxaafaddu ay leedahay ama warbaahintu ay leedahay oo keliya ayaa qaata magaca Soomaaliland, inta kale oo dhami waa SO, waa Soomaaliya, waxaanay wada yihiin organization ka dhisan dalkeena jamhuuriyadda Soomaaliland. Cid ka hadlaysaana ma jirto. Dhammaantood waxay isku waafaqsan yihiin marka waxna way isku diiday inuu isku dhaliilaya oo taa ururada sidaan soo sheegay saddexdaa ama muxaafid ama mucaarid ha noqdaane, saddexdaa xisbi mulkiile iyo xubnaha ka hadlaya midna muu soo qaadin waxyaabuhu madaxweynuhu soo gudbiyey golaha wakiilada. Markaa waxaynu doonaa bulshadu inaanay la kala safan kuwan, laakiin waa inay tiraahdaa war maxaa inooga danay qaranimadeennii naaqusa ka dhigay. Shalay waxaan halka ku soo gudbinay oo maanta ku jirtay qaybtii aan soo gudbiyey, ereyga ah dadka ka soo jeeda Soomaaliland ayaa maalin walba ama gobollada waqooyi ayay dhigaheenna ku dhaqaan ku dhacaan hadday nahay aqoonyahan wadaad waran leh ku xukuumad jooga iyo ku mucaaradaba, waynu dhegaysanaa kamana hadalo, taana raalli bay iskaga yihiin. Calaamadaasna waxay muujinaysaa inaan dalka iyo dadka loo danayn, laakiin danaha isku hayaan ee ah mid dalka kale kursiga ka ciiriso inay isku hayaan, laakiin tan qaranku leeyahay oo loogu danaynayo dalkan layskuma hayo. Marka bulshada waxaan leeyahay yacni intii ay xisaabtiinu ku lumi lahayd hab qabaliya oo aan marti isla xisaabtankii xukuumadda iyo inta meel wada degan iyo organisationkoodii ay isku organiska ahaayeen ay ummadda la xisaabtami lahayeen kolba cidda xilka u haysa, waxa uu kaga dhammaatay shidaalkii annagoo reer hebel. Reer hebel meel wada yaalaana ma jirto ee dee Soomaaliland oo dhan ka u kooneeya ceeliya degan laka loo yacaddo degani, wuxuu xaq u leeyahay inuu xukuumadda kula xisaabtamo xilka ay xambaaratay u dhaaratay iyo xubnaha golayaashu sida ay isu dheeli tirayaan iyo qaabka loo wajahayo. Markaa waxaan bulshada u soo jeedinayaa
intii aad ku milmi lahaydeen xubnaha qabyaaladda ka shaqeeya ee qarankeeni halkaa dhigay ama isdifaacay isu yeeraraya, aad ku milmi lahaydeen waxa ka wanaagsan idinka oo habkii qarannimada wax ku doona oo isku tiirsada oo israaca oo ka yacni kora waxyaabahan maalin walba taagan ee lagu adeegsanayo qaybaha baraha bulshada, inta badanna culaysku wuxuu saaranyahay dhallinyarada oo mustaqbalka leh, kuwan leeyahay jaamacaday dhammaysteen ama maalin walba soo baxaya ama aqoon-yahanka lagu sheegayo waxay aqoontooda wax ka tari weyday kala qaybsanaanta bulshada inay wax ka yidhaahdaan ama wixii ay barteen ay dabaqaan. Taasina waa dhibaato kale oo ina haysata bulshada ila kala qoqobay iyo kuwa mustaqbalka leh. Inta laga yacni ay ka dhitinayso ummaduna waa kuwa waxgaradka ee la kala saftay saddexda mulkiile ee qabyaaladda dhala ee qarankeeni halkaa dhigay. Qolada intaasan kusoo gabagabaynaya bal waxaan ka hadlayaysna qaybta Saleebaan uu halkaa kaga hadlayo, waxaanan idiin soo baahin doonaa dhammaantood mid kasta hadalkiisii, waxaanan doonaynaa inaynu ku korno oo garaadkeenu kobco siyaasigii oo aynu dalkeena iyo dadkeenaba aynu u turno. Wasalaamu calaykum. Qaybtan intaa ku dhigayso qaybta labaadna waa tan soo socotay aan kuusoo gudbiyo. Dagaalkii aad 2017 ku gashay waayo hadalka wasiirku yidhi ma aragno hadal la iska dhigay, waxaanu aragnaa bilowgii qorshaha kampeynka 2022 iyo dhaqankii dowladnimada madaxweyne Muuse lagu bartay. Kala qaybinta shacabku maxay Soomaaliland soo jiidaysaa? Madaxweynaha halkee bay dhigaysaa? Marka kampeyn lagu galo shacabigii qayb dhan oo ka mid ah shaambad beena lagu dhufto si hal cod ama laba cod loo helo, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa jiritaanka Soomaaliland iyo sii socoshada Soomaaliland? Taa ay tahay in la isweydiiyaa. Taa weeye madaxweynaha waxaan u soo jeedinaynaa inaanu dhiriqdaasi reer Soomaaliland geynin. Wuu ogyahay oo wuu garanayaa eregaas iyo saameynta taariikhda madow ee uu Soomaaliland ku leeyahay. Wuu garanayaa oo wuu ogyahay inta qof ee eregaas ku dhimatay ee reer Soomaaliland. Wuu garanayaa oo wuu ogyahay 2017 sida eregaas uu mujtamaaciina u kala qaybiyey. Maanta mar kale ayaynu doorasho galaynaa, waxaanu madaxweynaha u soo jeedinaynaa iyo xisbiga kulmiyaba aan galo doorasho nadiifa. Aanu diyaar garowno doorasho ku dhisan siyaasad, aragti, horusocod iyo in dhalinyaradeena iyo mujtamaaceena aan ku abuurno rajo. Ma aha markaad rajo abuuri kari weydo inaad been soo maxaan ku dhahday aan malmaluuqdo. Maanta waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa Soomaaliland cid gunno iyo xil ku joogtaa cid kale ma shaambadeyn karto. Soomaaliland cid ka sheegan kartaa ma jirto. Shaambada Soomaalilandnimada cid haysato oo dadka ugu dhufataa ma jirto. Maanta xaqiiqadanu haynaa waxa weeye cidda xamar la hadasho waa ognahay, cidda u kala abtirisa waa ognahay, ragga halkaa isku haysa cidda qaarna maanta qaarna cayda waa ognahay. Maanta waxaynu u baahanahay tan aynu joognay Soomaaliland inaanu talino, wadajirkeeda inaan ka talino, midnimadeeda inaan ka talino. Madaxweynahana waxaa laga doonayaa 4 sano ee uu xilka hayay iyo sanadka uu haray waxa uu qabtay inuu dadka u soo bandhigo. Taa inuu yiraahday ugu doorta, anaguna waxaanu diyaar u nahay qorshe iyo siyaasad iyo rajo ummadana aanu hayno inaanu soo bandhigno. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Magacaygu waa Axmed Saki Ibraahin. Waxaan ka socdaa telefishinka codka bariga Afrika. Mudane xogaye, marar badan bay soo noqotay eraynta aan idiin jeediyo ee ku saabsan inaad Soomaaliya xidhiir la leedihiin. Halkan warbaahinta waad kala hadashaan, waad iska difaacdeen eraintaas. Maxaa xiga oo tallaabo ah maadaama oo ay tahay arrintan arrin suuqa gashay, bulshada si weyn ay u hadalhayso, marar badan xukuumaduna eedaynta ugu weyn idiin soo jeedisaa inaad Soomaaliya xidhiir la leedihiin. Tallaabo noocyo kale ayaad qaadi doontaan. Tan kelmadda labaad ee aan su'aal kale ku weydiiyo mudane xogaye, hore gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro waxa uu Axmed Siilaanyo xilligii madaxweynihii hore Soomaaliya Axmed Siilaanyo ugu eedeeyey khiyaamo qaran inay tahay uu madaxweynu khiyaamo qaran galay xilligii shirkadda DBO oo khilaafkeeda taagnaa. Muxuu kaga duwan yahay in idin kala leedeeraa khiyaamo qaran baad gasheen maanta laydigu eedeeyo, horena Axmed Siilaanyo aad ugu eedeyseen?
waxaan filayaa in laba arrimood la isku keeni karo maaha kow taasi waxa ay ka hadlaysay maxaan ku dhahday heshiisyo baarlamaanka la geeyo arrimo procedural laga hadlayay heshiis baa la galay dariiqi saxda ahaa lama marin dariiqi saxda ahaa waa la mariyey dood sharci ah oo Soomaaliland dhexdeeda taalay ay ahayd laakiin tiise qof halkaa iska jooga in maxaan ku raadahay in wasiirintu iska soo tooso inuu wuxuu doono ilaahdo waxa weeyaan qarankan ay ceeb ku tahay bulshadeena ceeb ku tahay wasiirka ay ceeb ku tahay xilka uu ku fadhiyo ayay maxaan ku raadahay in ceeb ku tahay waxaan haboonayd inuu ka fakaro sidii wasaaradda uu joogo oo uu horumarin lahaa aan si fiican uga wada warhayno TV-ga ay noognahay lacagta la geliyo iyo kharashka la geliyo iyo maxaan ku raadahay budget-ka uu TV-gaasi aanan haysto waxa uu baahiyay in saxaafadda inamada iska daa saxaafadda iyo TV-yada inamada social media ka xishooday in beejijkooda soo dhigan walaal waxyaabaha yaqyaqsiga leh ee uu TV-gaasi baahiyo marka iyagoo bulshada sida cambaar ugu ah inay haddana halka ku fadhiyi waayaan oo iyagu ay bilaabaan inay dadka eedeeyaan waxaan isleeyahay waa arin aad iyo aad u foolxun ereyga waxaa laga hadlaya la isku haya waxa weeyaan waa gabadha shaqadeedu waa maxay gabadha shaqadeedu waxa weeyaan peace and reconciliation idinka shaqadiina taymka baara gala ee maxaan ku raadaa beejka wasaaradda arrimaha dibadda ee Norway way ku taalaa way ku cadahay de shaqadeeda inaynu sheegna waa sax waa sababta gabadhu shaqada ay qabanaysaa taa weeyey shaqadeeda ay ka shaqeysaana taa weeyey qadar bay ka timi shaqadaasi ka shaqeynaysay Soomaaliya loo soo magacaabay shaqadaasi ka shaqeynaysay inaga way noo timi madaxweynaha way la kulantay anagana way la kulantay anagu waanu sheegnay waxaanu kala hadalay development-ka Soomaaliland iyo Soomaaliland development aan maxaan ku raadaa sanduuqa horumarinta Soomaaliland sidii Norway lacagta contribution-ka ay bixiso ay u kordhin lahayd ayaan kala hadalay doorashooyinka 2022-ka iyo kaalinta ay ka geysan karaan ayaanu kala hadalay dawladdu laakiin way la kulantay way qariyeen ma garanayna waxay kala hadleen iyagay tahay inay sheegaan laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan oo nuxurku uu ku jiraa dadka inoo imanaya xilalka ay leeyihiin inay ugu yeedho iyo inaan inagu xilal been u magacaabanin waayo sababta waxaan xasuustaa safiir Ingiriiska oo mar la weydiiyo la yiri ma waxa tahay safiirka Soomaaliya Soomaaliland ma yibuur waxaan ahay safiirka Soomaaliya marka inaynu xaqiiqada waa embarrassment iyo ceeb in maxaan ku dhahdaa page-keenni madaxtooyadu qofkii title aanu lahayn uu sheegay imika shalay bankiga adduunka gabadh ka socota ayaa inoo timi madaxa bankiga adduunka lagu qoray page-ka madaxweynaha ay ku taala waa embarrassment weeye dunida waxa noocaas oo kale markay dhacaan qaladaadka noocaas oo kale ay ka yimaadaan waa ceeb aad iyo aad u culus maaha madaxii adduunka maaha ee bankiga adduunka yaa maxaan ku raadaa waa inaynu markaa waxaa barannaa dadkeennu ay ogaadaan been la sheegay inaanu aqoonsigu ku imanaynin taytale inagu aynu bixinay inaanu aqoonsigu ku imanayn ee aqoonsigu ku imanayo kow midnimadeena inaga gudaheena wadajirkeena waa tan oo leeni waa ka daaya dadka wadajirkiisa ka daaya cambaarta beenta dadka ka daaya war dadka hadidinina ka daaya war dadka isu haya ee maanta haddana madaxweynihii uu taayga u soo xidhay wasiiradiisi in halkii 2017-kii ka bilaabaan marka Soomaaliland aqoonsigeedu wuxuu ku imanaya oo kow ka ah inay dadku arkaan inay Soomaaliland tahay dal dadkiisu saystaan wada socdaan meel wada socdaan waxaan jecelahay title-ka hadaanay sidin title-ka ay leedahay inuu inala wadaago hadii la raanshaalo marka waa shaqadiina weydiiya title-ka hadaanay lahayn de title-keedu waa maxay dhahay hadii la raanshaalo aad baan maasi ruhati la darta darajadi la sariya ruhati la darta darajadi la sariya ilki daryali waaya dabda xmooday weeye daryali waaya dabda xmooday weeye waa su'aal daawayno mada xajaalinayse waa su'aal daawayno mada xajaalinayse
hayse wixii lagu dirinayo wixii lagu dirinayo dad weynaha la weeyay halkan waxaan ku soo qaadanayaa bulshada wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland sagaal Cali Koore oo isna difaacii ugu badnaa saaray inuu markaasii ka faa'iideysto qoraalka markaasii uu soo dhigay bartiisa gudoomiyaha mamulkiilaha xisbiga wadani mid walba waxaanu siinay hordhac heesta hawraarta ah ee 1976-kii uu markaasii abwaan xasan sheekh muumin uu hal ku dhigeed lahaa ama ereyadeed ay ka soo maxdeen maskaxdiisa haddaynu soo qaadano haddaba Salibaan Cali Koore oo wasiirkii warfaafinta horta telefishinka qaranka waa inuu ku suntaa astaanta ah qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ah inuu aar ku horreysiiyo telefishinka qaranka halka ay ka qoran tahay Soomaaliland National TV. Inta aan leegu baa ku qoranka Muqdisho halkaas waxay nooga muuqataa horta waxa la yiri maroodigu ta ka tasaaran ma arkee ka kale ka saaran buu arkaa. Waxaan markaa aynu imika ka hadlayna horta waa dameer iyo labadiisii daan. Ama muxaafid ha noqdo oo xukuumadda ka soo jeedo ama mucaarid ha noqdo oo isna ha dhaliilo markaasi ama ha isdifaaco. Waxaynu ka doonaynaa wax u qalma qaranimada iyo bulshada oo aanay noqon in qiyamkooda ama sharaftooda iyo karaamada bulshada aan cidna aanay ku tuman ama xukuumadda xilaha u hayo ama mucaaridka xilaha u hayo ama ha ka tirsanaada mucaaridka ama muxaafidka ha ahaaday. Bulshaduna waa inay arrinkaasi ka kortaa oo garaadkoodu kobcaa oo waxyaabahan ay ku daaleen ee kala qaybsanaanta ay kaga faa'iideysteen siyaasiyiinta qarnigan 30 sanadood halkaa ina dhigay waa inay ka koraan weliba gaar ahaan daayartu. Marka waxaan barnaamijka maanta usoo diyaariyey bal in aynu arrimaha wacyigooda ka korno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Salabaan Yuusuf Cali Koore ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeeray gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani. Warkani ka soo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland ayaa u dhignaa sidan. Waxa ayaan daraa in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro uu u bareeray inuu xaqiro qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland kadib markii wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya uu ku tilmaamay kuwa dib u heshiisiineed taasi oo fajiciso ku noqotay shacab iyo xukuumadba ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkani. Gudoomiyaha xisbiga wadani waxa uu bartiisa Facebook ku daabacay kuran uu la yeeshay shalay saraakiil dowladda Norway u qaabilsan wadahadalka Soomaaliland iyo Soomaaliya. waxaana uu gudoomiye cirre mas-uulka ku tilmaamay inay u qaabilsan tahay wadahadallada iyo dib u heshiisiinta Soomaaliland iyo Soomaaliya tan iyo markii wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ay bilaabmeen sannadkii 2012-kii marna laguma sheegin wadahadal dib u heshiisiineed hase ahaatee ujeeddada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ahayd welina ay tahay in wadahadalkaasi uu yahay sidii ay u kala guran lahaayeen Soomaaliland iyo Soomaaliya. Hadalka gudoomiye cirre waaqiya maqran iyo jarimad uu ka galay dowladnimada 30 jirsatay ee jamhuuriyadda Soomaaliland ku naaloonayso mana haba lagu yiri markii ugu horreysay ee uu ku caanbaxay inaanu xusaska 18 May oo ah maalinta qarannimada Soomaaliland aanu weligii ka qayb gelin xusaska munaasabadahaasi markii uu ahaa gudoomiyaha golaha wakiilada ahaa iyo iminka uu yahay gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkani. Hadalkaasina waxa uu daliil u yahay tuhunno hore oo shacabigu ay ka qabeen inuu xidhiidh iyo gacansaar hoose la leeyahay Soomaaliya taasi oo ay sheegeen xubno ka tirsan xisbiga wadani oo uu ugu dambeeyey Cabdullaahi Daamur.